iyadoo abaarabaani ka jiraan gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag oo marba marka ka dambeeya ay ka sii darayaan isla markaasina saameyn weyn ku yeesheen dadka iyo dunyada gobolkaasi ayaa hay'adda ARC waxay deeq raashin mucaawimaha gaarsiisay deegaanka Mirasho Hamas kulmiye fiqi fuliye iyo deegaanada kale oo hoos yimaada degmada Ceergabo waxayna hay'addu deegaanadaasi ka qaybisay raashin gaaraya 450 qoys oo ka kooban 570 kilogram oo raashin isugu jira saliid iyo waliba sidoo kale caanaha daasada goobtii deeqdan lagu qaybinayeen waxa goob joogayaalka ahaa maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo mas'uuliyiinta qaar ka mid ah deegaanadaasi Roble Cabdi Muuse oo ka mid ah saraakiisha hay'adda ARC ayaa sheegay in kaalmadan uu hal abuurkeeda lahaa madaxa hay'adda ARC ee Soomaaliya iyo Soomaaliland Aadan Cabdi Cadar isla markaasina ay deeqdan iska soo ururiyeen shaqaale weynaha hay'addaasi ee ku nool daafaca caalamka kuwaasi ugu tala galay inay kaga qayb qaataan abaaraha ba'an ee jira waxaanu keenay deeq caawimo ka socota hay'adda ARC waxay goobtan keentay guud ahaan gobolka Sanaag deeq caawimo oo dhamaan 450 qoys oo loo keenay raashin isugu jira 25 kilo oo bariisa 25 kilo oo sonkora 25 kilo oo daqiiqa taasal caana iyo caaga saliida raashinkaasi waxaan ku qiyaasnay raashin uu hal qoys muddo bilo quudan karo markaanu gobolka nimid waxaan la kulanay gudida abaaraha bada saabka gobolka iyo maayirka gobolka si ay nooga tala bixiyaan meelaha la geynayo deeqdaas marka deegaankani wuxuu nasiib u yeeshay in la keeno raashin loo dhan 180 guri 200 waxaanu geynay fiqiga magaalada Ceergabada raashinkani deeqdan kama imanin wadan kale iyo deeq bixiye caalamiyo toona waxay ka kooban tahay deeq ay shaqaalaha hay'adda ARC ee Somaliland Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee ilaa xafiiska Minneapolis ee madaxa hay'addu ugu talagalay inuu ku caawiyo dadka waxa weeyaan kaalmo ay shaqaaluhu ka jareen mushaharkooda marka intii wax ka bixisana waxaan leenahay jazakumullahu khayran waxaan mahadnaqayaa guud ahaan maamulka gobolka Barasaaka Maayirka Ismaaciil Haaji Nuur iyo Falaay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanada Mirasho iyo Hamas ayaa ka mahadceliyay deeqdan raashinka ee hay'adda ARC soo gaarsiisay ayba mahadle mahad labaad hay'adda ARC ee ku kaalmaysay dadka tabaaleysan mushaharkii ay shaqaysanayeen oo ay garteen walaalihiin maanta la qaybsada dhibta ayaanu aad ugu mahadnaqay waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka degmada Ceergabo oo dooray goobaha baahidu ka runtii meeshan waa meel biyale waxaana jooga qaxooti badan waxa dunida ka dhacay waa loog yahay dadkii halkaas ay yimaadeen biyaha la soo raacay baale wixii lagu karin lahaa ma hayaan togaa dherarana ilaa Mirasho ilaa Hamas ilaa kulmiye oo cagaha Mirashooda intaasaa dadkii yaalla waa nookow intii ay dhacaysay waxa kalu ARC ama hay'ad noob imaada oo tiraahda ama guddi abaareed halka wax keenta ee dadku sidaa ugu soo ururo oo dadka indhaysa waa nookow aragtaan waa idinka gudoonay maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Haaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda ARC ku amaanay deeqdan raashinka ay soo gaarsiisay dadka ay abaaru haleeleen sida intaa wadii sheegay gobolka ugu deeqeen markaanu la tala galay waanu garanay meelaha waxba soo gaarin in loo qaybiyo 200 ugu horreeyay waxa la geeyay fiqi fuliye iyo nawaaxigeeda todobaadna sidii sheegay magaalada gaarkeeda intii kalena waa inta halka la keenay runtii 100 baan ugu mahadnaqaynaa idinkana waxaan leenahay dhacma shifaal idin geliyo alla idin geliyo iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabagabadiina qaar ka mid ah dadkii deeqdani la soo gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyay deeqdan raashinka ee hay'adda ARC shaqaalaheed ugu soo deeqeen ayga ee jaamac faarax waxaan u mahadcelinayaa hay'adda noo keentay raashinka deegaankaygu waa Mirasho ayga waxa layiraahdaa Axmed Xasan Guuleed kaarkiina waa qaadanay raashinkiina waa qaadanayna waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda noo keentay raashinka iyo caawimada aad baan ugu mahadcelinaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsan.